يا أنا أتي مغل. أبو أدو أقول بست. جندي بدنا كوكسو بحي. وأوجاي. شهادة يوم صعنا. وأوجاي. سنة وح كوكسو تري. تذلك هذا نسيل بجبر تربا. رجع جوك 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 جوك. حقا وصعتا. والله وح وصعنا إن أنت وزاردان. أرنيه أذى وين لا تصفق وجدا ما صفق كش ذا ذيقة ولا الكي صفق أنقلي نمحيتها وزارة دم أصعنا أنا كشهادة ويلكي والرباعي أذى السلام عليكم وعليكم السلام ياكو بالانصاد إيه مسؤول كوب بالانصاد ما جرى دولة ذا ماشان إيه سميسي أو وحي شهادة المها أي كقادنا ين أصميسا أصعنا ماشي نص ميسا صلديقة أصعنا وراني استاجع واحد مخصص يصفق أنقلي أو أرث أشان سنك هاي قلنا ورواك قلنا أذى حكى لي وتمد وكوغي إمدي أنا وحان كإمد سوق حولا حافظ أرتلي رادان كإمد ماشان الشهادة ويلكي والربا دولة نمدا نسينا أديك أتقول لك ميسد معها ماشي الدولة نمدا نجع لي سيد مؤشي بس سنك نجي نيسا ماشان مدى خالد لك تقنيو لك مرادة هذيك نوايل الآن أهي ودا أذان تاغن وحرت أو لك تقول صفك قبل oo soo dhaweyn waxaan ka maanaa anaga waraa dirtiina halkan u taaganahay akhraxdi aad u aydu ugu dhacaysa nin walba ay aan oodan waraa laga tagooraa adeer macaan anaga ka soo xalaan kan mid qalu inna lillaah iya bismillaah allah raal allah raal allah raal allah raal allah raal allah waka tagaa allah naadi biga dagaadiga ushan iga leex walaal meeran ka imiday ceelashan ka imiday wasiirkaanan dhahay meeshaanay tu waa lacag laan aan looga dhigin inaan ku soo qaadano xana hor taaganta naga leex wixii rab ha ku balanbiya naga tag waraa ma rabti ki ma naga tag war ma saana soomaalida ma adeegaysina hooyo wax ma ku sheegay hooyo ninkan ka soo tag wax ku sheegayna iga tag waraa hooyo ushan aan hadare ushan aan kugu dhufan hooyo ma saa ugu dhufan kara ar ha ugu dhufto bal waka noode ma hooyo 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 ar waraa hooyo hooyo ugu dhufe ugu dhufe ساعنا برا ساعنا نصو كتير تجح تجح نقول هذا ورا قال أنا مش عمالي هو أنا قال ورا مرة خان ورفير هاي اللي خلاه سعور يا هاي مرة خان سعور ورفع روح عن كتاك كتاك عمتاز كتاك عمتاز كتاك عمتاز walaalo isdiji aniga saaki halka saac waqti aad taagan oo kul taagan dadkan dad oo meel kala duwan ka imaada wadaadkan waa yeelka oo suraalkiisa aad u maleys mikrofoonka misaajka uu adimay si xuna u gashay suraalkan waa ka wasaxay maama si gabadha si xuna u gashay fiiri abu fiiri horta dawladda wasiirka iyo wasaaradda iyo dawladda anaga horta waxay khidmada anaga ino haya waan soo dhaweeyay maasha Allah fariyaan oo dhig shahaadada wixii laakiin adiga ayaa meesha taagan ummadii ul afka ka gelinaya qaar saarta yeelays waxa arbaa dawladnimada wax laga carar baari wax loo soo ordo waayay amaanka xataa saam ku jiro waxa la rabaa dadka inaa fadhiisiso soo dhaweysid dadaa suuq xoolaha ka imaadada ceelasha ka imaadada dawladda wax ka kaseerin hadda inaa barto oo soo dhaweys meesha aad adiga waxa la taagan tahay ul inaa dadka indhaha ka geliso war saam ma aha war ilaahay ka cabso warni weena tahay anaga dawladda waa jecelnahay meelo badan aan jiro adeeg bixiyaan oo dhibkan lagu qabo marka adiga isku noqo saan dadkan halhal u day horto runtii soo maanta adiga fiirsadaani qof weyn baa jira markii aqta koy doodnimo ha sharafti sharafti meelo goos naxiimay naxiimay marti dadkan tirsa eeda dawladnimo in jeelada laakiin hanti u lahan qaadato ka waranba aan igaarkayga qaar allah ku siiyo adduunyadan waa lagaaga horeey waan lagaaga dambeynaa waana kaaga soo horeeyni waxa la yiri hortaajir wax weydii si gadaasha dambe wax ugu sheegid igaarkayga hadii adiga jeeg bonti ama meelo kale oo dadka oo xabad gacan laga saaro lagu kala gama aad laga soo bedelo inta lagu keenay meeshan ma aha meeshii dadka lagu kala gama lagu kala tuuturaa waa meeshii dawladnimada Soomaaliya shacabka lagu jecelisiinay soo dhaweyn iyo wajifaran lagu la dhaqmi lahaa adduunyo waan kaaga soo horeynay igaarkaygii sidad ku dhaqmayst ma aha waa lagu la hadlay hadalka lagu la hadlay inaad wax ka baxsatid maskaxdaana qaboojisid na jecleysi oo ummada jecleysi dawladnimada oo waji furan laga helo si abnigan as u toos hadii anaki dhaxdin isku buuqno waana laga dhex faa'iideysan karaa inta abati amna loo boobobi lahaa si deganaan dadku ugu la macaamil dad aan anaka ahayn oo madax sare ayaa ku arki doonaan dhaqankaadan qaabka daranka markaas inta birta laga bedelaa mid kale oo wanaagsan oo asluubta iyo nidaamka isoo dhawaynta yaqaanan ayaa la keenay doona haddii warkayga diidid nin odayna waa hadaan taagan.